booliska dalka Faransa ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen nin mindi ku weeraray dad ku sugnaa barxad ku taalay magaalada Paris. Ninka ayaa weerarka ku dilay hal qof isla markaana ku dhaawacay laba qof oo kale. Weerarkaas oo ka dhacay magaalada dhankan koonfur ka xigta magaalada Paris. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka ninkaas uu weeraray dadkaasi ku caweynayay barxadda iyadoo uu weerarku u dhacay shalay garinkii dambe. Goobta uu ka dhacay weerarku ayaa waxaa soo gaaray ciidamo fara badan iyo gaadiidka nooca gurmadka degdega ah si dhaawacyada loogu geeyay xarumaha caafimaadka. Laurent oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Faransa ayaa goobta tagay waxa uuna sheegay in haddii aan la toogan lahayn qofka weerarka soo qaaday uu dhibaato badan u geysan lahaa dad aan waxba galabsan. Fadxiyaadna Cismaan Urbaahinta Daljir, Boosaas.